dugsiga hoose dhexe surude magaalada ceerigabo ayaa munaasabad sagootin ah u qabtay ardayda fasalada 8-aad ee sanadkan ka baxaysa dugsigaasi munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda dugsiga surud waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada xildhibaano waalidiin arday maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga surud ee magaalada ceerigabo cabdalle maxamuud warsame cabdalle sanjaab waxa uu ku sinnaa ilaa iyo waqtigii lixdanaadkii waxa weeye dugsiyada ugu facda weyn dugsiyada gobolka sanaag waa dugsi hoose dhexe ardada dhigataa tiradeedu waxay kor u dhaafaysaa 1000 sanadihii ugu dambeysay ilaa iyo 2007-dii laga soo bilaabo dugsigu 2 jeer ayuu ka qayb galay tentobka jamhuuriyadda soomaaliland 10-ka ugu sarreeya mar wuxuu galay lambarka 2aad mar lambarka 5aad ayuu ka galay qaban qaabiyay uu soo qaban qaabiyay ardayda fasalka fasalada 8-aad oo tiradood gaarayso 100 kana baxay insha Allahu una u gudbaya secondary qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga surud ee magaalada ceerigabo ayaa halkaasii ku soo bandhigay wixii ay barteen we are a muslim and islam youngest students to parent and teachers and doing them if I fair bear habits you can see some young girls bus boys and aqoon lagu adkaada ay laga heera iimaan la yeesha surud ilaah lagu garta surud oo la taaga aqoon laga barta ardaydana sidoo kale mid kale oo saf maarayay subaxii kastaba tacabkana socod dhaqaqayno bugagtan sinta u qaadana si xad lagu raagin sadaasha laga leeyihiyo samir ku ragida batsulla caysay miya haraad bahala sugsugan saxara haddayna ku dhimaan waa ka sugaynaa sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano macallimiin waalidiin iyo marti sharaf kale soo sameeyo hal tariif sanad marka lagu bato sanadka 2aad inay jajabiyeen ka saliyeen oo la helo sanadkii 2aad ee kuraasi cusub la soo dhigo arrintaas aad bay dhib noogu haysaa saa'idka ee u gudbi doonta haddii ilaahay garto foomkan u gudbi doonta sanka tan u gudbi doonta marka ugu horeysa waxaan la leenahay hambaliyo marka 2aad tacabka maanta kaga aad soo gasheen siga arkuma sidoo wiilka suruudeede sanadkii la joogaba xulkay ugu sarreeyaane saboolkii abaaraha silcabay saadu dirayaane saraakii sha Soomaaliland qaybi waa suruudee gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cabdalle maxamuud maxamed iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay ayaa halkaasi ardayda hadalla dardaaran uga soo jeediyay miisaanta kuraasida qalabka xafiisyada waxaa soo dhan waanu gudbinay wasaaradda ayaanu u gudbinay waxaan ducaynaynaa horta ardayda ka baxaysa 8-aad in Ilaahay ku guuleeyo waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda fasalka 8-aad ee baxaya ee u gudbaya form 1-ka ama icdaadiga u gudbaya haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa waxa lay sheegay inay yihiin 100 arday waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa insha Allahu ugula ducaynayaa 100 kubo inay baxaan oo ay A iyo B ku baxaan insha Allahu meeriska ugu sarreeya inay ku baxaan dadaal fiican baa idinka muuqda sii dadaala ayaamo yar baa idin haray inta idin hadhay waxaan filayaa bil baa idin hadhay bisha idin hadhayna dadaalkiina sii laba jibaara gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu gudoonsiiyey xubno isugu jira mas-uuliyiin macallimiin iyo maamulka dugsigaasi cabdiraxmaan axmed ilsar